فاضل قبضك كلا وح إلا لهي أنا قبضك كلا وح إلا لهي سوقنا الفاضل أي أيام حريز لهي نبدأ أفر سنة نكاسي وهو إيش هاي اللي هاي أنا قلنا قلبي أيام وبنجي وحلا جوجي وحن شغبة مركز بوائي وسون من كدنا وحن وضربنا إن كفكرنا مستقبل غير كنا أنت وهو رفها هاي نكاح حاجة أيام سوق الأفلام ninkii ku taagan yahay uma tagayo waalidka ee aan isni kaxsan waxaan ku jiraa sharciyada islaamku ma qabto wuxuu yiri culuma kala iyootay oo ogol in aan ku nikaaxsan karo arintaas ay ahayd muddo badan ayaan ka sugay hadda tan ninkii wajiga moqtikaas ayaan isu dagaalsanahay dhaqaalihii iyo qaabkii reerka loo dajilaha uma aan gudbinayo ilaa Sheikhul Fadil شغل فاضل ان قبض وقروب مركب وحي وحي يري ما قروب ما كان دونه ما انا قريت ما قاعد قروب قال له دونه شغل فاضل مركب بس الاول قريت ان ايات جرت او صومالي انت بدن اي قبطو اهل اللي يهي ان اذا وقعت صالو اللي يلا بقى بنود مدنا هو قروب مدنا هو كبر الهي قبض قروب كما تقال لكن هو مثال اي شوقات الى الله كان من قبل ربيو مركب شغل فاضل مركب وحل اللي يهي قبض قروب كاهيد ابهد مبن لك حكره شغل فاروق وبيجري وجحتلات ايو انا كسجري اري اخ مركب ارمات من الدول استاكتا ايام ربا ان شاء الله ولبا ايضو اي بيان السي فليتفضل مشكورا ومأجورا الحمد لله أفر سنة ننكا ولا سعني أخيرا مركا رمي عريتين أنو قبل قبل ننكاح إذا نكو الشيء وين قبل هو قروب نقول عدونا يا إنا نولي بالله مبارا مرضى القروب أي تعاي إنك صلى إذا وقعوا هذا وقدوا عيسي إلهي نوصن قبل إذا قروب كقين لكن قروب نمدوا قدر بيكون شخصا قسم معها مركا أقول حل بين مصار وقد بعد أي نقطة مركا garoobii mar walba ma aha balaayo socota ma aha garoobnimadu marbay khayr leedahay oo ummadu ay ku kala badbaadaa oo ninkii xaaski haday isin wada noolaan waayeen intay isjiiri lahaayeen waa xal ilaahay keenay talaaqo talaaquna waa wax sharciyeena kamida markii shariicada ay kamid ay tahayna xikmad baa ku jirta markoo garoobnimada sida uu waqaa uu aad uga ducaysay wuxuu leeyahay ilaahay tabaaraka tacaala naga ilaaliye laakiin shar ma aha ee shar ma aha ee marka aad bay khayr tahay wadaalinka baanagu uu Cali (saw) guursaday Aisha markii laga reebo intii kale dadba garoob ayay ahaayeen ee inta aad aan ku sii daro su'aasha jawaabteeda ee gabadhu weli bay u baahan tahay habeenka weyna waan u sheegnay ila tan hore mi ay intii hore gabadhu weli bay u baahan tahay ama han noqoto gabad ama han noqoto garoob xuquuqdana ilaahay waa simay tabaaraka wa tacaala gabadh iyo garoob keliya ee gabadhana waa uun laga garoobtana waxa weeyaan waa laga idan dalbaa gabadhu hadday asto waa yacni inay raalli ka tahay bay daliil u tahay bay culimmadu ay dhacaan cala kulli xaal gabadha iyo garoobtu labaduba weli ayaa laga doonayaa waxaan kugula talin lahaa ninkaasi yuusan karkaarka ku idaarini shariicada islaamka ku hagaysay wadaadada uu leeyahay waaliga weligi oo jooga waa laga maarmi karaa wadaadada aakharo asaga meelay kala dhacaanba wax badbaadinaya ma ahe adiga xalaashaada ilaasho oo waxaad aada warniyow bal xaggaba iska dhig wadaad wuxuu kugu soo yiri anigu ma waxaan ahay xabba digaaga oo suuqa laga soo qabsanayo war aanu ma adoon suuqa laga soo kaxaysan baana miyaanan bini aadam dad soo korsaday oo aabo iyo hooyo soo korsadeen oo xuquuq lagu leeyahay oo laga naxayo oo lagu farxayo oo waxay xumaan la timaada laga naxayo miyaanan ahayn beri ka maalin haddaad ii furto soo anugu meeshaan u noqon lahaa soo hooyada iyo aabahay maaha haddaad i xumayso xaggeen aadaya anugu sidaydaba bal mantiqa iyo caqliga ha ka jawaabo mase jeclaan lahaa ninka gabadhu asagu dhalay ayadoo guriga ku xiga in lagu arooso horta ninkaa su-aasha weydiina waxaa wari ilaahay baan kugu dhaadiyey ma jeclaan lahayd gabadhaa dhashay ama walaasha in lagu dhuun arooso meeshaa ka dhacay oo maxaa dhacay waa gabadhaadi ma jeclaan lahay ilaahay baan kugu dhaadiyey maxaa dareemilay war dadka meesha yaaxayo oo dhan gabdhaha adduunka yaaxayo o dhan dad baa dhalay oo dad bay walaal la yihiin oo dad bay waalid u yihiin sidaa daraaddeed gabdhaha yaa lagu ciyaari
ويان لو مسألة حميني قبله هنا الشرق يعني دي بودن قبله كي مدى أيها قادتك الله بحا ما نمي قصر هذا شرا ولا يابا بادية صوماريا قيبة كميدة إلا دي جري قبناء نبك لغا جراعبا إن أنا هدلو جراعبا صدحنين أو ورم مريحنا ولا تأيخ جراعان هلتاي مكرهات بطوالة وقصر ساتي وابات دونية لكن قبضني دمي حجب السعطان قبله مركا الآباء كدقاء oo walaalaha ka dhaqaaqayso oo waligaaga ka dhaqaaqayso oo sharciga dardarayso waan ku waydiyay xaqdu socotaa ceebtu ma ninka horta mise waa adig war gabadha waxa ay ninkaale hadaa diiray wariyaha ee jaashay ha aabaan leh anigu calaadmi war anu aabaan leh iga soo doon aabahay aabayaashana way idin soo dhaweeyaan oo umad waa reeheban iyo xoolo iyo dhaqaale ma laha iyo waxyaabaha umadda lagu wareeray ilaahay ba arzaaqada keenay waa in ma taqaana gabdhaha loo hawlfudeeya weligana saas aan leehay yacni aabaha iyo walaalaha salaada diga doonayso ninka wado fiican mari cashir fiicanna u dhig ma jeclaan lahayd guriga kugu xiga in walaasha lagu arooso ama gabadhaada lagu arooso hadduu ku dhowa aniga lastaydu waxa weeyaan nigni mukulaal bakhti oo meel laga soo helay qofdan oo shakhsiyad marahay ilaahay baan i xurmeeyey tabaaraka wa tacaala ilaahay baan i qadariyey ma in la isku bursadeeday ceebtu noqotay ha yeelin arrinka ha maqlin arrinka ha ku afuucin arrinka waalidkaana sharaf diintana ilaali awalan wa akhiiran waalidkaana ilaali marka labaad xalaashaadana ilaasho wallaahu aclam alcilmi cinda allah.